بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عن داوديال كسو دوادا برامج كمانتي يو سومالي كيبل قدو بدا برامج كاعد كو داون دونتان نوحا كميدا ورر هردعا يا كسو بحايا شركة اسعدا مدحدا افريكي يوروب كاسي او كسعدا دالكا افريكوس عاسما ديدا سيدو كلي برامج كوحاد كو داون دونتان وزير كمالية دا حكومة دا سومالية عبد الرحمن دعالي بيلي ايا وحا او كور بحي عن شورها دالكا لغا قادو شركة او لحي ميدوغا يوروب ايا ميدوغا افريكا ايا اللوغا هاللي اريما اوغو مهيم سنا او كساب سنا ادونسيغا دالكا ليبيا كسعدا ايا سيدا حلوغا هللها قدوبادا ايا قدوبادي كالي نوغو سوكردا ايا برامج كا غردو كو داون دونتان هدو الليدمو مار كالي داو ديال اسكسو ناقود واناكسن warar hor dhac oo dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan shirka u socda madaxda midowga Afrika iyo midowga Yurub kaasii oo ka socda magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast. Shirkaasi waxa dalka Soomaaliya ugu qayb galaya wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wararka hor dhac ee ku saabsan arrimahaasi waxa warbaahinta u jeediyay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Wuxuu ahaa shirkankii ugu horeeyay waxa lagu qabtay magaalada Lisbon ee dalka Portugiiska. Marka midka hadda la qabanayo saddex sano markii la joogay mid baa la qabtaa midkaasna waxa la siiyay mowduuc. Midkan waxa mowduuc la siiyay dhalinyarada sidii fursad loogu abuuri lahaa si mustaqbalka loo xoojiyo. Marka mowduuca ugu weyn laga wada hadlayo oo waliba ay ka soo qayb galeen dhalinyaro wadamada qaarkood ka socda, labada qaaradood ka socda oo ka hadlay shirkan. Marka dhalinyarada ayaa xoogga la saaraya, laakiin mowduucyo badan ayaa laysla soo qaaday. Qodobada laga hadlay waxa weeye in dhalinyarada fursad loo abuuro waa mid aan ku sheegay si dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo horumarka mustaqbalku uu kor ugu kaco. Laakiin waxyaabaha kale ee laysla soo qaaday waxaa ka mid ah in dalalka Afrika iyo kuwa Yurub la ilaaliyo wadajirkooda iyo madax banaanidooda wadajirka dhul ahaaneed ee dal walba iyo madax banaanidooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kale laysla soo qaaday waxaa ka mid a in la dhowro oo laga ilaaliyo dalalka faragelin dibadda ka timaada oo siyaasadda gudaha soo fargashata in laga ilaaliyo ayaa ka mid a arrimaha laysla soo qaaday. Arrimaha laysla soo qaaday waxaa ka mid a in la diido ama laga hortago isbeddel dowlad lagu sameynayo iyadoo aan loo marin dastuurka dalkaas. Marka arrimahaas oo dhan waa laysla soo qaaday, laakiin weli hadda go-aanka dambeysa iyo heshiis ma dhicin. Barita la filayaa inuu ka soo dhanka kale wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo wareysi gaar ah siinayay Somali Cable T V ayaa waxa uu ka hadlay canshuuraha xilligan dalka soo gala iyo meelaha ay dalka ka soo galaan. Ma odhan karo dakhliga waa badan yahay, laakiin waxaan odhan karaa waanu soo kordhayay waxyaalo badan oo markii hore dadka kale ay naga caawin jireen. Imika wuxuu kusi niqsanayaa inuu isagu daboolo ayuu kusi niqsanayaa. Waxaan isleeyahay waxa weeye inta badan dakhligu wuxuu ka soo galaa waa dekedda Muqdisho iyo airportka Muqdisho, xerada diyaaradda Muqdisho. Inta badan imika waxaan kusi qaynaa markaa inaan berriga tagno ayaan kusi qaynaa. Dadku hadday cashuuraha bixin waayaan, dal ma jirayaan cashuur la bixin. Dal aan cashuur la bixin dal soconaya maaha. Marka hore abuuda yahayba waxyaalaha dal madax bannaan lagu yaqaanaa inuu calan leeyahay, inuu lacag leeyahay, dad diyaara inay lacag ka bixiyaan kharashka. Airportka waxaa ka soo xerooda waxaan u malaynayaa ilaa milyan iyo 300 meelahaas bishii. Yaa inay meelaha tahay waan filayaa. Dhinaca kale waqti waa isbabedelay 8-9 milyan meelaha way kasoo xirooda. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Dhanka kale ee shirka u dhexeeya midowga Yurub iyo midowga Afrika ee ka socda dalka Ivory Coast ayaa waxaa inta badan diiradda loogu saarayay oo looga hadlayay arrimaha ka taagan Liibiya oo ay ka mid tahay in adoonsiga, iyagoo sidoo kale soo jeedinaya in arrintaasi xal loo helo. Istuudiyaha Somali Cable ee magaalada Muqdisho waxaa igula sugan wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud. Maxamed Ciise,
ugu horeen bal waxaad nooga warantaa shirkaasi iyo sida uu u socdo iyo waxyaabaha hor dhaca ee ka soo baxay. Waa mahadsan tahay Zainab, shirkaasi waa shir aad u weyn oo ay ka qayb galayaan madax ka socota midowga Afrika ama wadamada qaarada Afrika ku yaala, iyo sidoo kale madax ka socota midowga Yurub ee wadamada ku yaala dalka qaarada Yurub ku yaala. Arrimo dhowr ah ayaa looga hadlayay shirkaasi ee ka socda halkaas, oo ay ka mid tahay iskaashiga ay sameynayaan dalalka qaarada Afrika iyo sidoo kale dalalka ku yaala qaarada Yurub. Waa shirkii shanaad oo lagu qabto Afrika oo magaalada Abidjan ee caasimadda dalka Ivory Coast ayaana shirkaasi martigelisay oo lagu qabtay. Madax kala duwan ayaa ka qayb galaya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana ka mid ah dadka ka qayb galaya shirkaasi Abidjan ka dhacaya. Marka arrinta aadka u weyn ee la hadalhayo waxay tahay Liibiya, dhibaatada ka taagan oo loo geysanayo dadka muhaajiriinta ah ee tahriibyaasha ee doonaya inay ka gudbaan qaaradda Yurubna ay tagaan iyagoo Afrika ka gudbaya. Waxyaabaha aadka loogu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah dhibaatada Liibiya ka taagan, in midowga Afrika iyo midowga Yuruba ay wax ka qabtaan shirna ay kaga yeeshaan arrimahaas. Waxaa la soo jeediyey in magaalada caasimada Tripoli iyo sidoo kale magaalooyin kale waaweyn ay ka taagan yihiin dhibaatooyinka ay geysanayaan dadka Liibiyaanka ah ee muhaajiriinta u geysanaya in wax laga qabto. Waxaa la sheegay inay jiraan dalal badan oo doonaya inay dadkoodii qaaradda Afrika ka tagay ee Liibiya tagay inay dib ugu soo laabtaan dalkoodii hooyo oo lagu celiyo dalalkooda. Qorshahaasna aad ayaa loo taageeray. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ninka la yiraahdo waxa uu soo jeediyey in ficil ka dhan ah bini'aadanimada uu yahay in dadka la adoonsado oo la iibsado, lacag aad u yarna lagu iibiyo dadka muhaajiriinta ah ee tagaya magaalada Tripoli, magaalooyin kale waaweyn ee dalka Liibiya ku yaala. Marka kumanaan dad ah oo boqolaal kumanaan ayaa ka gudba wadamada saxaraha ama sab-saxaraha la isku yiraahdo, iyagoo isku dayay inay marka tagaan qaaradda Yurub oo ay ka gudbaan Afrika si ay u helaan nolol dhaanta midda ay ku haystaan qaaradda Afrika. Marka waxay ahayd shirkaasi mid aad loogu lafaguray dhibaatada ka taagan dalka Liibiya. Dhinac kale, haddii aan raaciyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, wuxuu ku dhawaaqay in midowga Yurub iyo midowga Afrikaba ay hirgelin doonaan awood military in wax looga qabto dhibaatada ka taagan dalka Liibiya, waxna laga qaban doono dadka traffic loo yaqaano ee dadka tahriibiya ee Liibiya jooga. Waxaa kaloo la sheegay in la ballan qaaday in arrimahaasi wax looga qabto ilaa 4 milyan oo lacaga wax looga qabto, sidoo kalena arrinta la xiriirta slave-ka ama adoonsiga oo si adoonsi ah dadka Liibiya looga iibsado sida xoolihii oo kale ama idihii ama ariga oo kaleeto loo kala iibsado, lacag aad u yar loo kala iibsado in wax laga qabto. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah shirkaasi Abidjan ka dhacay, ka qayb galeen dowlado aad u badan, madax mataleysay oo uu ahaa shir 2 maalin ah ka socday magaalada Abidjan ee caasimadda dalka Ivory Coast ama caasimadda dalkaasi. Isagoo warbaahinta la hadlayay madaxweynaha Liibiya Mr. Macron, madaxweynaha soo raan yiraahdo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ninka la yiraahdo wuxuu sheegay in hogaamiyaasha Liibiya, Faransiiska, Jarmalka, Chad, Niger iyo wadamo kale intaba oo qaramada midoobay iyagoo qayb ka qaadanaya in howlgal arintaasi ka dhan ah la sameeyo oo dadka la adoonsanayo wax laga qabto. Arintaasi waxay noqotay marka arrin aad xasaasi u ah oo caalamka idil aad looga hadalhayo ayay noqotay, maadaama la arkay dad badan oo Afrikaana oo ka tagay dalal ku yaala qaaradda Afrika oo dhibaato ay ka jiraan in lagu adoonsaday gudaha dalka Liibiya lana kala iibsaday, qaarkoodna la helay muuqaalo baaritaano dheer markii la sameeyey kadib iyaga oo xirxiran la dilay, qaarkood xitaa la gubayo, waxay noqotay arrin aad u xiiso badan. Madaxweynaha kadib waraysi u siiyey chanaalka la yiraahdo France 24 wuxuu sheegay in ay tahay inuu soo jeedinayo in ciidamo ajaanib ah la geeyay Liibiya. Wuxuu sheegay inaysan ahayn micnaheeda in dagaal uu ku dhawaaqayo dal madax bannaan maadaama Liibiya ay tahay in dagaal uusan ku dhawaaqayo, laakiin ciidankaas ay wax ka qaban doonaan dadka muhaajiriinta ah. Waxaa kaloo la sheegay in 15,000 oo Liibiyaan ah aan idaahday 15,000 oo ruux oo dad kala duwan Liibiya dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen. Marka caqabada Liibiya ka taagan waxay noqotay shirkaas mid aad looga hadalhayo, lagana dhaxlay maxaa la yiraahdaa in lasoo saaro go-aano dhowra laga hortago programka ama dhibaatada Liibiya ka socota oo ay wadaan dadka Liibiyaanka ee Liibiya u dhashay oo ayna ku hayaan dadka tahriibka aaday. Dadkaas waxaa qayb ka ah dad Soomaali ah, waxaa qayb ka ah dad ka tagay wadamadan sab-saxaraha la isku yiraahdo ka tagay, waxaa qayb ka ah dad ka tagay galbeedka qaaradda Afrika, waxaa qayb ka ah dad badan oo ka tagay bartamaha Afrika.
لكن dowlado badan ayaa waxay isku dayeen inay dadkoodii soo ceshadaan oo ay ku soo ceshadaan dalalkii markii hore ay ka tageen marka ee arinta Abidjan arimaha ayaa ugu waweynaa Liibiya arinta xasaradda ka taagan ayaana keentay in sidaasi looga hadlo loona hadalhayo waa hagaag ee wali maxamed ciiso waxaan ku gudu jirnaa ee wararkii dhanka caalamka ee cunaqabteenta ee waqooyiga Kuuriya ee la damacsaneed ee Mareykanka bal iyadana maxaa ka soo kordhay waa santay seenab arintaas waxa xisad kale oo iyadana caalamka ka taagan aadna loo hadalhayo marka wadamada caalamka ayanta wax mudda inay xisadahooda ay sii kordhiyaan in arinta la xiriirta qorshaha Mareykanka ee ku aadan cunqabateen in la saaro waqooyiga Kuuriya lagu soo rogo waxay tahay mid aad loo hadalhayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ninkii yiraahdo wuxuu ka soo horjeestay dalabkii ahaa in Mareykanka lagu taageero in xiriirka loo jaro xukuumadda Pyongyang ee waqooyiga Kuuriya ah kadib markii arbacadii ay tijaabisay een hubka plastikada ah gantaalada plastikada ee ridada dheer markii ay tijaabisay wuxuu sheegay isagoo warbaahinta kula hadlaya caasimadda Belarus iyo isagoo kula hadlaya Mr. Lavrov wuxuu sheegay in arintaas ay tahay mid aysan dooneynin in xiriirka loo jaro wadamada ee wadanka waqooyiga Kuuriya ee loo jaro maadaama dhowr jir uu tijaabiyay gantaalo badan oo uu tijaabiyay safiirka Mareykanka ee qaramada midoobay arbacadii wuxuu ku baaqay in cunqabateen la saaro xukuumadda Pyongyang sidoo kalena la jaro xiriirka dhanka ganacsiga ee xukuumadaasi lala lahaa maadaama ay tijaabooyin badan oo hubka ah ay sameysay maamulkaas wuxuu isku dayayaa in cunqabateen kale oo dheeri ah uu saaro xukuumadda Pyongyang oo doonaya dhanka ganacsiga in xiriirkii wadamada kale ay la lahaayeen gabi ahaanba uu jiro marka xisadaas weli way taagan tahay xukuumadda Pyongyang ayada naftirkeedu way ka jawaabtay arintan oo warbixin telefishinka laga sii daayay waxay sheegeen inuu yahay hubkii ay tijaabiyeen inuu yahay ICPM hubka la yiraahdo oo aadka wax u gamaada International Plastic Missile kala yiraahdo waxa jira treaty heshiisii hore loo kala galay xilliyadii hore oo arintan laga gaaray laakiin xukuumadu waxay sheegtay inuu gantaalka uu yahay mid aad awood u leh oo wadamo badan isaga gudbi kara waliba Mareykanka baabi'in kara seenab arintan kale aadka loo hadalhayo waxay tahay oo xiisada dhalisa iyadana arinta ka dhex taagan Mareykanka iyo Ingiriiska ee Twitterka Donald Trump la xiriirta waxa arintaasi ka hadlay mas'uuliyiin badan oo dawladda Ingiriiska danjiraha qaramada midoobay ee dawladda Ingiriiska wuxuu sheegay in walaac ka muujinaya arinta aqalka cadna ay warqad ay u direen kadib markii muqaal la sheegay bartiisa Twitterka inuu ku baahiyay madaxweyne Donald Trump videogaas oo la sheegay inuu yahay mid gabi ahaanba garabka fog ee diinta maxaa la yiraahdaa ka soo horjeeda aad kuga soo horjeeda garabka fog la sheegay inuu videoga ama muqaalka uu sheegay marka ama uu sii baahiyay duqa magaalada London Mr. Khan isna wuxuu sheegay in marnaba Donald Trump aan lagu soo dhaweyn doonin ama laga soo dhaweyn doonin dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska marka xisadan way taagan tahay oo xitaa Theresa May oo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska way ka hadashay arinta oo waxay sheegtay inay tahay xisad mid kicisay maadaama muqaal aysan ayaga daneynin ama aysan jecleysan oo baahiyay taa xitaa uu ku amartay xitaa ama ay jiray Theresa May ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Trump ha iska xiro Twitterka marka arintaasna aad ay u taagan tahay marka xisadaha guud ee u dhaxeeya Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka Ingiriiska halka ayay marayaan seenab aad buu u mahadsan yahay kaasina waxa uu ahaa wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud oo nooga waramayay wararka caalamka ugu waweynaa guud ahaan daawadayaal inta ayaan jecelahay inaan todobaadkan ku soo gabagabeeyo barnaamijka maanta iyo Somali Cable inta aan waqti kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaa iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh